أنا عايز إن أنا أجري إسبارة أجري العراق أجري قرية مرمر قرية أنا اللي دي بعد دتك أرض لعقت الناس وهذا اللي ده جري عايز إن قال أول أوروج لبدي سنوات يلا صار دافي إبراهيم عبد إسحاق وحو halkan ku heleen nolol aad ugu xasiloon iyo daryeel badan midii uu ku soo indhay qaaday yaraantiisa taas oo halisteeda leh ana ciidna nolol jiray isbaara jiray lacag qaaday jiray qoray mar qoray ana li diibaday dadka oo lacagtana soo qaada li dhaa jiray ciidanka la awl awruuj oo anoo jaad ana maamul socod oo lacagta saaruna oo ciidanka la joog mar walba ay isla fariistaan saaxiibkiisa Xudeyfe Cabdi waxay ka sheekeystaan sidii ay nolosha ugu adkeyd hadda ka hor wuxuu ahaa mid seexda qashin qubka waxaana uu si qasab ah ugu shaqeyn jiray ninka xoog badan waxa uu tusay soo qabji waxay dhaa $20 dhaa $5 amla u teena waxay isa dawteen oo dilay waxay dhaa ala ma u teen $20 tuu dhaa waxa dhaa ala anta bay mutinta maxaa ay ma tuu shaqeystay madan waxay dhaa way soo buuyay waxa dhaa طالسي دواتاتيا هيا شيء إن كلا سيدة أحمد محمد داهر هل كان هدف كيس وها هل دا كولا أو دوقة كليا أيو أو شقين جريكا بيهيسا إسا عوسو قداي أنين دمير كارا وأولا سوحدي ألسي لوي تبانك عمل إسوا وأبحا لابير إيميلا ساقشن كسوق هذا العقدة أوكينا العقدة فرت كسارة وحوسيا كساق هذا ألاك البلودة وستعمال جنة kolo saddexduba waxay ka mid yihiin tir caruur darbijiif ah oo gaaraysa 80 kuwaas oo xarunta maamul ugaas ka helay nolosha hore aad uga fog lagana yaabo in aysan waalidintooda qaar ka warheyn balse iyada ugu yaraan ugu jirta booska hooyanimo awalan aniga hooyaan ahay waxaan aaminsanahay maxay ahaytood cunug kasto oo maxay ahaytood adduunka Ilaahay uu ku abuuro inuu helo xaqi maxay ahaytood Ilaahay laba waalid uu ka dhaliyay hadii waalidintaas ay dhintaan ama ay maxayna dhaqaale ahaan ay kaafi waayaan ummada masuulka ah in oo xaqood ay waayaan aadan oga calool xumaada ilmahaygan marka shalay isbarineen qof walba ma heysanin wuxuu xaq u lahayn ila haddana ma heystaan maanta waxa dunida lagu xusayaa maalinta caalamiga ah ee dhameynta ku shaqeysiga ama adoonsiga caruurta mowduucanina Soomaaliya wuxuu ka noqday mid joogto ah laakiin dadaalo ay wadaan samafalayaal badan sida Siraad Maxamed waxay ogsoon tahay xadiga dhibaatooyinka haysta caruurta darbijiifta ah bila macno waxna uga jeeda ma lahayn laakiin waxa uu dhahay waxaan iska jeclaad maadaama aniga waxaan dhuuqa inaan baro cunugaas oo baraayna qasdiga iyo wuxuu meesha u imaado waxa inuu shaqeeyo waa shaqeeyna gasaciir inta meel ka soo qaato u dhahay ama koban caseena ama baawuran dhaqa laakiin wacyigi markuu dariiqa imaado waa isbedel wuxuu isu bedelay in maxay ahayd oo daroogo bilaabo maandooriyihiina wuxuu gaarsiinay qofku inuu wax dilo wax dafo meel xun ka shaqeeyo oo raga meesha joogo oo maxay ahayd maandooriyaha ka ganacsado marka waxay sameystaan kaliyantigan ilmaha waa ilmahaas ay ku shaqeeyaan tan iyo markii ay halkan yimaadeen caruurtani waxay isbedelay hab fikirkooda iyo sida ay dunida aan qiyaaliga ahayn ugu noolaan karaan waxayna fahamsan yihiin waxa ay doonayaan hadda nolol fiican haastaa be quraana bayno wax bayno bayno maxaa filanaysa marka jidada maxay tahay haddii waxa jeclaa inaad tiin ama muus amleena noqoto haddu cali baran quraana barta tafsiir ali bara iyo kutub ya macallimiinta ay baran haddii nolol badan nolosha oo ku jirjiri had noloshaan ay fiican hadda ay fiican markaas nolol xunaa ku jiri maxaa u socday moorinaana ma u socday inaad dad dhaag ay u socday wax badan ay u socday aad ma sha Allah aad khayra salaadii aad ka tugtaa waxa barta kama ma ogaasa ahaan dhameynta ku shaqeysiga caruurta waa mid jiraysa inta aysan jirin isbeddel gunta hoose ah oo lagu damaanad qaado nolosha caruurta hooyada markay kala tagaan aabihi ilmi hooyadii uu ka qaada guriga hooyadii soo geeyna ama guriga xaaskiisa kala u geeyna cunugii meesha ku dhibtoona aabihiina wax kama ogo saasoo wuxuu u door bidaa bal meesha meel ka roon raadi meesha meel ka roon dariiqa waa dariiqina maxay tahay rag hororo waxa joogo ku shaqeysanaayo hoosna ma u ogin anaga laakiin markii lala sheekeystay ilmaha waa la ogaana inay dhib qabaan marka xataa dariska ilmaha waxaan dhihi lahay ha laga warqabo saaxiib ha lala naqdo burburkii dalka wuxuu la yimid kala tag iyo habo ku dhacay qoysaska Soomaaliyeed kuwaas oo ubadkii ay dhaleen aysan helin ayaankii qurxoonaa oo ay xaq u lahaayeen